shirkadda Samatar Farm Factory oo ah shirkad soo saarta alaabaha aluminium-ka iyo qalabyada kale ayaa ka hor bilowday magaalada Muqdisho. Warshadda Samatar waxyaabaha ay soo saarto waxaa qayb ka ah alaabaha aluminium-ka, kuraasta, miisaska, qalab xafiisyadada, albaabada iyo qalabka jiifta oo isugu jira sariiraha iyo joodariyada. Maxamed Maxamuud oo ah injineerka shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyay qalabka ay shirkaddu ku shaqeyso iyo qalabyada kale ay isticmaalaan si ay u soo saaraan alaabaha ay doonayaan bulshada Soomaaliyeed. Injineeradii halkan ka shaqeynayeen farnijirkan, marka waxaan sameynaa qalabadii aan laga keeni jiray Dubay, annaga ayaa halkan ku sameynaa. Marka waxaan isleeyahay macaamiisha sharafta leh inaad loo timaadaan ood aragtaan. Haddii la yidhaah kuwan oo kale Italiya laga keenaa oo halka yaalla, marka annagaa sameynay oo hadda halkana lagu sameeyey, waana kuwii Italiya Dubay laga keenay. Marka macaamiisha sharafta leh waxaan leeyahay noogu imaada qiimo jaban, soo dhaweyn wacan insha allah farsamo wanaagsan insha allah. Waa mashiinadan taas waxba lagu faaradayaa oo waa tii faaradaha cadaynaysa. Marka alxamdulilah baashaas waxaan ku sameynaa albaabada balakaata ah oo dibadda laga keenay ayaan ku suubinaa. Magaceedu waa bres, yani iyadoon la musmaarin albaabada, musmaar la-aan bayaan sameynaa. Noogu weyn oon italika keensan annaga howshaas noo qabataa albaabada dibadda koolal iyo waxaan isugu geynaa iyo alwaaxa. Midda iyadana waa kaarta waaye, waxaa lagu kaartay, waxaa laga dhigay albaabada iyo waxay ka dhigtaa liisho. Wiisha aan qofkii yani macaamiil qaatay gacmihiisa aan xanaf gaaraynin ayay baashan iyadana ka dhigtaa. Marka baasha iyadana waa waxaan dhahnaa meelaha goladaha ayaa lagu jarjaraa iyadaa. Marka saganaas lalahaa. Marka waxaan isleenaa insha allah qalab intaa ka badan halkan noo yaalla. Maamulaha shirkadda Samatara Cabdiraxmaan Maxamed Tahliil ayaa ka hadlay baahida keentay in la aasaaso shirkadda, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay dabooleen baahidii loo qabay qalabyada muhiimka ee laga dooni jiray wadamada shisheeye. Maamulaha shirkadda Samatar Workshop ama Samatar Farm Factory, really waxyaaba fara badan baan qabanaa. Marka laga hadlayo bulshada, baahideedu aad bay u fara badan yihiin. Marka maadaama ay jiraan waxyaaba fara badan oo bulshadu ay isticmaasho, dalkana lagu sameeyo qaarkood, qaarna dibadda laga keeno, ayaan waxaan go'aansanay baahi fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jirtay, ha noqoto xagga joodarida iyo isboonyada, ha noqoto xagga waxyaabaha agabka oo loo isticmaalo guryaha sida aluminiumka, muraayadaha, albaabada, boonyada iyo kuwa baarliinka oo albaabada dibadda laga keeno asliga ahaa, inaan sameyno ayagoo dalka ah oo tayo badan oo aada u kwaalita fiican, dalab fara badan bulshada nooga imaada qaarkood. Marka waxyaaba hadda aan sameyno waxaa ka mid ah isboonyada, inaan sameyno bulshada isboonyada, waxaa ka mid ah waxyaaba aan sameyno albaabada guryaha loo isticmaalo ee ganjeelada, baalkii albaabada alwaaxa oo dibadda inta badan laga keeni jiray, aqalladii inta badan dibadda loo dooni jiray oo Dubai iyo meelahaas laga keeni jiray, inaan sameyno ayagoo dalka lagu sameeyo oo aada u kwaalita fiican. Samatar Farm Factory ayaa ah shirkad soo saarta qalabyada fanaanjarka ee isugu jira qalab xafiisyeysada iyo qalabyada kale ee albaabada iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiim ku ah dadka Soomaaliyeed, waana shirkad ku taalla degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.